وحن مانتا متلايا إذا مدى قرأك سومالي لان بكوس وحن حلانا هاي دريس كوغي سومالي لان هنولاتو إذا مدى قرأك فريتو كسيغن وحن نولانا هاي نولادا نولادا كوانا كسيغن حنو وينو هالقبيان وإلا إنو موجنو إذكربتاك إذا كقرأك سومالي لان ومانتا ومالي العادي آذو قيمة بضن عادو فربضن بلانا هاي سومالي لان عادو فربضن بلانا هاي ولو سودو لي وحين نقول موشرين هدين جوغنا ما تقربها وحنوبها وحنوبها لا إلى نسكر تاجنو وحنوبها لا إلى نموشنا قد يدينا وحنوبها لا هي إن يري وين با لقرب استغسل رلاس عرض وحلا هي وهذا جاو ديال شور وهذا ملك شور دوني ذيك جوكتان وبريت سومالي تي في حنين كلا وادي يا روحي سبضان دقال كي لاس عارو يا وحا وسقوبيا شبتي إن مركز إسكو خبر وعنا يلنا عاد كي تدب وحنا موقتا إن لبضة لنا عبا قلوه الباء التاجر راتني سو حنا إيجي دونا إن مقالك هات نركي سين دبا نقول قن دونا ومن دهارات شركة دعم مجالدا لندن أو إن فجارة وين أو برتمها مجالدا لإسكو صوب بحيث تفر بدون إخسو خيب قاتين لقونا التاجر يسات كم قرسين بشخصية هاللي إن إذا ماذا إن حكومة الصومال لأن لقو تاجيري dibaan ugu yimaan doonaa arintaas khaladka telefoonada yar iyo furina su'aasha koobaad aan jecelahay inaan weydiiyo waxa noqon doonta hadiilayaadu dagaalkii wuxuu u xibsiibtay dagaal qoys iyo qabiil ah iyo isku habar wacasho mise dagaalku waxa uu dhaxay dadkii ka gadooday tacadiyadii dhigii daatay shacabkii Soomaaliyeed ee burmageedada ah ee xukuumadu rasaasta nool ay la dhacday laas caana dhexdeeda kadib markii uu geeriyooday Allah uu raxmadee ninkii dhalinyarada ah Hadraawi la oran jiray ay bulshadu u adkeysan kari weyday tacadiyadaha taas oo marnaba xukuumadda Soomaaliland cid ay maxkamad u soo taagtay iyo kiis la soo saaray uusan jirin inkastoo goor xeer iyo fanaal kala dhacay oo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu yiri dad baan maxkamad soo taagnay Maxamuud Ibraahim Jaamac Haaji ayaa khadka toos ugu jira arkaysan barnaamijyo badan kala qayb qaatay kasoo jeeda gobolka Sool magaalada Laascaana deegaankiisu u yahay ayaa barnaamijkan la falanqeynayay idinkuna khadka taleefanka ayaa uga qayb qaadanaysaan ra'yigiina iyo fikirkiina meel kastoo dunida ka joogtaan halkan Brit Somali TV oo la yiraahdo waa goob xor ah oo ra'yiga lagu kariyo bulshada Soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa Maxamuud waqtigaa waa kaaga mahadcelinayaa soo dhawow aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal adiga iyo Brit TV iyo Soomaalida daawanaysaa waad mahadsantahay waxaag dagaalkii wuxuu u xibsiibtay baa la leeyahay dagaal qoys iyo qabiil ayuu u xibsiibtay oo mustawihii uu ku socday hoos ayuu ogaga dhacay ra'yiga iyo fikirka ma qabtaadu wallahi waa laga yaabaa inuu dhinaca hadda u sii socdo waana waxa in badan aanu ka digaynay oo ismada Sool Sanaag iyo Cayn ay ka digayeen dad badan oo wax garad ah oo Hargeysa jooga oo Burco jooga oo Xamar jooga oo Qurbax jooga oo Soomaaliyeedna ay ka digayeen dagaalkaasi waa dagaal runtii ku saleysan qadiyad Soomaaliyeed iyo ay ka tashi ummadeed ama qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo meel degan waa dagaal ka bilaabmay tacadiga iyo caburinta iyo dilka iyo maxaa la yiraahdaa cagajugleynta maamulka Soomaaliland uu ku hayay 15 sano ee ugu dambeeyay ee magaalada Lascaanadu gacanta ku hayay waa dhibaatadii iyo foolxumadii iyo dilkii iyo afduubkii iyo dilalkii qorsheysnaa ee maamulka Soomaaliland uu ka geysanayo Lascaanood ayaa waxa uu noqday dab walba hulaaqay oo xul hoosta ka noola wixii horiyay oo u bedelay holac inuu noqdo dagaalku saas uu ku bilaabmay ismada Sool Sanaag iyo Cayn markiiba waa ay cadeeyeen in laga hortago calaamada tan inaanay baahin bay ka digeen maalintii wiilka la dilay maalin ama laba maalmood ka bacdi garaadka kaliya magaalada ku sugnaa garaad jaamac garaad Ismaaciil oo la xaalad joogay uu ka digay dagaalkaasi inuu baaho arinta tan ay ciidamada Soomaaliland ay joojiyeen dilkan ay dadku geysanayaan mudaharaadayay aanay kala baxaan magaalada Lascaanood iyo agagaarkeeda iyo inta beeshaas ay degto si markaas nabadgelyo iyo wada hadal loogu soo dabaalo arinta oo aanay faraha uga bixin isimadii markay magaalada isugu yimaadeen declaration-ka ama maxaa la yiraahdaa baaqi ay soo saareen ama go'aamada ay soo saareen 6-dii bishii January-na mise February-ishii labaad
iyaguna sidaas uun bay ku cadeeyeen baaqay dirayaan waxa ayna ciidamadaas meesha ka baxaan wada hadalna ee diyaar u yihiin dagaalkuna sidaas uun baa loogu soo qaaday go'aankaas marka dagaalku dagaal sidaa ku bilaabmay weeye dagaal xaq iyo xaq darro ah weeye dagaal maxaa la yiraahdaa kala goyn ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ah weeye dagaal aya ka tashi iyo diidis in ummaddaas ay aad ka tashato weeye laakiin hadda sida uu ku siqayaa haddaan la daba qaban waa sida aad sheegtay waa sidii laga digayay waa inuu dagaalkaasi uu isu beddelo dagaal qabaa'il Soomaaliyeed dhexmara ilaa iyo hadda maaha dadka soo lisanaagay cayn maamulka taladooda u diidan ee ku qasbay waxaan doonayn iyo askarta laynaysa ay xabada la dul fadhiyeen iska kiciyaan weeyaan qorshahooda waye maxamuud aad iyo aad ku waad waxaan celinayaa khadka telefoonada dhawaan u gali doonaa iyo muqaalkaas muqaal kale oo jecelahay idin wadaagno in soo dhaweynayna meel kasoo dunida ka joogtaan fadlan saaxiibadin la wadaaga muqaalkaas oo bulsho fara badan u gaara hajiin ay raado raayigiina fiyo ee caafimaadka qabana nala wadaaga aflagaadada iyo caydu halkan waa ka reebantaa ciday doontaba ha ku wajahnaatee wa hagaag haddii aynu intaas halkaas uga gudubno waxaynu arkaynay galaadyadii iyo go'aanka ay qaateen muddadii bilowday dagaalkan ilaa iyo haatan xukuumadda Soomaaliland meesha ay taagan tahay ayaanu aragnay argagixiso ayaanu soo weerartay ayay leeyihiin xabar wacasho Puntland dhinaceeda ka imaanaysa Soomaali galbeed ayaanu ogeyn Puntland aad bay arrintaas uga dhiidhisay way iska fogeysay waxaanu ognahay Soomaali galbeed inay aad iyo aad isaga fogeysay Ethiopia soo dhex gashay UN-ta ayaa timid galaadyada la hadashay iyo madaxweyne Muuse Biixima ilaa ay haatan wax ka soo socdo iyo wax ka soo naasacad ma jirto waxaynu eegi doonaa isku habar wacashadaanu meesha ay salka ku hayso markaad la sheekaysatid dadka Soomaaliland kasoo jeeda goonistaaga taagan waxay aaminsan yihiin arrintaanu inay tahay arrin qoys leedahay daarood uu durbaan u tumayo Puntland ayaana aad farta loogu fiiqayaa shaqada waxaanu arkaynay niman dhalinyaro oo dagaalka lagu qabtay oo anagu waxaanu kasoo jeednaa qoysaska dega Puntland ayaanu kasoo jeednaa oo habar wacashana keentay waxaanu arkaynay nin sargaal ah oo ciidan ah ka tirsan oo asaga laftigiisu sargaal Soomaaliland kasoo jeeda ah oo dareyskoodii qaba oo marka asagu leh aniguna waxaan ahay reehebel reehebel halkaan ayaan usoo shaqo tagay oo dagaalka ayaan soo aaday halkaas ayay maraysaa 2023-ka khadadka telefoonada ayaa fursad in siinaya waxaana jecelahay su-aalihiinu inay ahaadaan kuwa quseeya mawduucaanu ka hadlayno oo ah qaybta hore oo barnaamijkan arrintu muqoys iyo habar wacasha ayay joogtaa oo soomaalidii siyaasiyiinteedii xalwa keeni waayeen qofka ugu horreeya khadka telefoon ku jira halo magaca amin aad baan kuu soo dhaweynaa barnaamijka wala socota isku habar wacasho iyo tolbeelay bay joogtaa labada dhinacba reebruca waa dad aad iyo aad balaaqada af soomaaliga ugu wanaagsan oo waxay yidhaahdaan marka halkaasoo kala marayso intaanu noqonay way xaq way dhaaftay موضوع انا دام انت تقول حويا حتى ولا الان تعتبرها بدل ما وصلت قطع الى سبحانه وتعالى الى ان خاتم بخير هذا وختمه كل يا امين حويا خبر وعشر بينا دروي من الصايو وحيو من الصاد ان حال خير يو قبيل دم ويسكو اكت معها يعني الا يديرو منك هرتل يديرو انو بالبانتا وصو هيريو لأن الدولة إلى تشبوتي تما دولة تهيو إن من إلى كتشبوتي كتبستم على مدى تشبوتي وصول دولة كتشبوتها إلا مخطي يعني حلقة لغا فوقرة أو خيار دم دلتحان تأيي هبتا إيا إساء مصنع وايه حق دهضنا إنا غير موات أو لا عركي يا قرادة لبقى وطوة عركي يا دلتحان تهبتا مروا طوات المنع dadkii hadii diibeen qofka bilcaanki ma buu karo karo dadkii karo waxa ma ka dhawbiha u daadinaya waxa weeyaan anigu hadda ma lihiin dhig hala daadiyo laakiin waxa weeyaan dawladda ka fursad laadahay haduu qofku ku yahay guriga gaadiida dukaanka gaadiida yaani aw ka diido waxa weeyaan waa inay dadka wax khasab iyo waajib ay ku noqonaysa waxaan oran lahaa dadkuna ma wada sinna dad badan oo wanaagsan baa jira dad badan oo wanaagsan baa jira dad baa xataa wadarka digaba maxaafiis ahbaa la dilay oo madaxa laga toganayo dadka la tusay gabdhaha ku soo yaacayo dad xala dhacay ixsaad dowladda kuma noqdo sidaa la heer la qaado laguma xukumayo laguma xukumaya never ever inaa lagu xukuma shaaraca aqalada me
meesha ay maanta gaaray inay dib uga soo noqdaan waa habeen xalay tegay ama ciddii boodaysa inay dibay dhacayso way way aamin aad baan kuu mahadcelinay adoo Birmingham joogaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysay ra'yigaagana waa kaaga mahadcelinaya boqolkiiba boqol waa mahadsanta walow thank you dhawaan waxaa noo soo socda oo iga laftigooda fursadaan siinaynaa dibadbixi shalay london ka dhacay haddii ilaah yidhaahdo dadku fikradahooda ka dhiibanayay ayaan jeclaa insha allahu tacaala maxamuud laftigiisa inuu ka jawaabo balse qof kale aan siiyo fursad khadka telefonka ku jira halow alaykum salaam alaykum soo dhaweyna magacaagii meesha joogtay waaye soo dhow cami jarmalkaad joogtaa magacaaga martinaa sheegtay xaq baa u leedahay waa ku soo dhaweynaya ninka aan magac lahayn soo dhowo arrinta ku saabsan maxaa qof kale loo keeni waayey annagu haddaan ahay Brit Somali TV waxaa xaqna loogu leeyahay xilaanu iska saarnay inaan casumaadda dadka u dirno aan u sheegno inay barnaamijkaas soo socda nagala qayb qaataan waqti ku filanna siino in ay Somaliland dadka siyaasiyiinta ama bulshada rayidka ee laga haybeysanaya ee u hadli kara ay ka qayb qaataan oo ay naga soo ajiibaan ayaga hawl u taalo wey anagu laakiin waxaan xaq u leenahay inaan invitation u dirno xaq waxaana loogu leenahay invitation u dirno hadday imaan waayeen horaanu u socorayna taa waxba kama qaban karo adaa xadkaadi ku jira soo dhowo ami ralo uma hadli kartid qof maqan adigu naftaada oo hadal iyo barnaamijka waxaa soo gashay waa ra'yigaaga horaa u tahay haddaa u aragtid inaanan maxaa lahaa cadaalad ahayn dhexdhexaad ahayn waa kugu qadarinaya xaqa u leedahay ku soco waxaan ku oran lahaa oo keliya oon meeshan usoo koray arrimaha marka waxay rukaadi maxamuud ma maqasha codka ninkaan wax allaaliya waxaan ka maqlayaa ma jirto walaalo codkaaga kor u qaada waa kuma qlaana xogaado raalle cabdixafiidow aroo ku ixtiraamaya ninkan waxba laga maqli maayo codkiisu wuu isku soo noqnoqonayaa marka haddaan barnaamijku dee naga khadibayaa maxamuudu kaadi ninka odaga waanu maqli weynay codkiisa waxaan jeclaan lahaa inaan maqalno oo si fiican u garnaqsado nooma aysan suurtagelin oo nagu soo celin karto waagaag qofka telefonka landlineka ku jira waxay u kaada qof kale ka horreeya halo alaykum salaam walaal soo dhowo magaca xaggee joogtaa waya gacmo dheere barnaamijka waa la socotaa markaad eegtid meesha xaaladdu marayso isku habarwacasho iyo qabyaalad bay joogtaa iyo qabiil iyo tol beelayay mustawihii ay ku bilaabatay aad bay uga hooseysaa baan leeyahay hoos bay xaaladdu u socotaa aragtidaadu waa maxay in arrintu ay mustawihii ay ku bilaabatay hoos uga dhacday waxaan in laga qari karayn laakiin waxaa sabab u ah maamulka SLM ama maamulka Somaliland sababtoo ah saddex arrimood ayaan anigu sababaynayaa arrinta koowaad waa maamulka meesha ka jira oo doonaya inuu cimri dheer ka dhigto maadaama uu doorashadii ka caga jeedayo qodobkaasi waa qodobka koowaad oo maslaxadooda ayay ka dhex arkeen ma garanaysa ay dagaalkaasi uu sii huro hadii uu sii dheeraado dadkana qaab kale oo doorasho geddisan loo abaabulo
مملكة سوماليلاند أو ملتري أن كتشبي دغالكي لاسعانو طيب سيدي أي و أركيين سيك دوان أي كاكاسو بحدي ماشي way hay an koran ku an an kiimid garow iyo boosaaso oo la an reeb la noo waxaan taageerina an qoyskan ka dhalan ka waray ku ah inta الو قاعد دار اوك صورنا دي لاي لاذو ان 362 سو دو الو ما قاعد ولا قاعد احترام لك والله وحاجه قاعد دار اوك هذا ولا غره يا اخي عبد السلام سولو ان واك سولو وين يا ان وا ما هي رايك كو وجهن arintii inay hoos u dhaadacday walaal raayigay kulli in anoo si badan yimid ee waqti badan aan qaadanayn sadexdiga horeeyay tarmo wuxuu yahay horta Soomaaliland mar horeba saddex beelo oo ugu waaweynayo nidaam tan ka jiray shaqada tay waay ee beesha dugsi iyo beesha magaalada Saddam Martiyo iyo beesha dhexe oo beecaan magac uga la sheegayba saddexdi beelo beel kamid ah ay tii bilow shalay de magaranay saay naga dhigay maanta anagu dhibaan waan aragnay dhibaan naga soo gaadhay oo iyo WD koodi waxa aanu wax mushaakil u maar way oo de haddu iyo inay magaranay saa train go wada fiil iyo magaranay saa halal bay ku cabiraan marka aad meeshi tahay waxay tahay waxa meesha tahay waa shacab iyo mar hore uu soo hayay dadan mar waxa laba meelo uu dhameeyay ee beesha dhaxada ku soo sheegay inay kulli diwaan ka bixay ma garan ma fahmay adu wiisha kan ay labada magaranaysa ee xayira way abdullah soo kuumaad cilaado jooga i think is good ama jarro kuma maanta waagaag maxamuud oo ku soo jeesay raalaho aan iyo dad kale gacma dheer saaxib abaar baa ku jirtay waxa rabaa tiisa kan ku soo koobtaado maanta way ayada ma isaa gacma dheer waxa weeye walaal aad xafiid sidii roban maara soo jeediyay inta ay qabiil ku sii shaqeyso sawaba waa ku sheegay arinta koobaad waxa weeyaan musabbixii iyo gruubkiisu waxay cimri dheer ka deeyaan inay doorashada maadaama ay doonayeen inay qabtaan ay shacabka u jeeyaan in uu dagaal galay maamulka SNM sidaas awgeedna aan doorasho loo waqtigeedii la joogay maadaama dalkii dagaalka jiro waa yaa gacmo dheer haddii sidaas tahay waa la oran karaynin anoo isticmaalayna si aad ugu fakaraysid ukaad gacmo dheer waa la oran karaynin gudla laftigeeda doorasho ku soo socoto dagaalka qayb ka tahay waqtiga ku batanaysa ayda laftigeeda le waa ku soo socday ma isu weeyso waa soo socda bintii laftigeeda na soo socda way qodobka labaad waxa weeyaan ciidan ahaan Soomaaliland way ugu tabtay dagaalka laascaanood xaqiiqiyan inuu caadifad laga hadlaynin oo aan cidna magaranaysa in la fogaaynin si waaqici ah markaynu u hadalno oo aqoona iyo magaranaysa xilka sinima ah Soomaaliland way ku tabtay dagaalkii wixii ay filaysay waxaan ahayn baa kaga soo baxay way qodobka saddexaad intaaba ka daran waxa weeyaan siyaasaddii dibadda Soomaaliland way ku fashilantay way ku horuftay si aanay kasoo kabasho lahayn oo aanay dibda masaaxada siyaasadda u soo gelinin bay ugu tabtay way taas darteed ayaa yeelaysa kaarka qabiilka inay xuqdo Soomaaliland oo ay ku dhawaaqday inay kaar qabiil inay xuqdo saddexdaas sababood waa harto iyo sabab u ah way haddii aan u gudbo Puntland innagu nixin waxaan u dhawaaqay baa si ku yiri Puntland
badan waxaanu aragnay inay leedahay anagu kuma jiro dagaalkaas oo istaadmadiyada soo qortay ilaa ugu yaraan 3-4 mar ay tiri anagu dagaalka kuma jiro shaqada kuma dhihin dadkii deegaanka oo is abaabulay iyo ehelkoodii ayaa dagaalka ku jira oo is difaacaya inagu marka waxaanu rumaysanaynaa hadalka xukuumadda marka leedahay anagu waxaan rumaysananayaa ula jeeda adiga iyo waaye adan kumaad cilaa gacmo dheer waxaan rabaa inaan kaa gudbo hadalka musubix maa rumaysan weyday markuu ku yiri anagu cidna maana xasuuqin cidna maana baabiin marka haddii aad qofkii kula hadlaba hadalkiisa aaminaysa maya musabixi waxaa cad inuu madaafici dadkiina ku leynayo baarwalbana uu daqaynayo dadkiina uu leynayo waa markhaati marka uu isagu leeyahay allaa sacaanood ma aana duqaynin ciidamadma leynin kama rumaysanayo caalamkii odhan ba arkaya laakiin puntland anugu puntland ma difaacayo laakiin marka ay puntland tiraahdo dagaalka kuma jiro way jirtaa in qabiilo soo galeen waay gacmo dheer oo ku mahad celina waqti badan aan ku siiyey raalo maxamuud aan kusoo dhaweeyo waxaa muuqata dadku inay aad u kacsan yihiin arrintaanu arrin xasaasiya ay tahay markaad eegtid dhinaca barakaca dhibaatada dhacday tacadiyada dhacday shacabka la barakiciyey waa mid markaad eegtid in batrool dusha looga sii shubo oo qabyaalad iyo kabriid la qabadsiiyana meeshay joogtay meel ka fog bay gaaraysaa maxay halkaas u gaartay baa isleeda maxamed walaahi waxay u gaartay wuxuu waa wax cad wax mugdi ku jira oo aan la arkayn oo ogtahay aan warbaahin aanay jirin oo dad xoraho madax bannaan aanay kasoo warramayno ma aha arrintani waxa weeyaan arrin waxay ku bilaabantay sidii aan kugu sheegay ahayd mabda dabadeedna caburintii somalilan ay iyo dilkii iyo magaranaysaa cagajugleyntii iyo wixii ummadda lagu hayay ayaa 15 sannadood ee lasoo dhaafay ayaa arrinta sii qarxiyey waayo waxa uun la sugayay marunba dowlad soomaaliyeed imaanaysaa macad lagu soo noqonaya ama miir loo wada hadlayaa laakiin way ka sii dartay waxay gaadhay in la yidhaahdo waa ku dilaynaaya car mudaharaad arrintu meesha ay ka kacday waa halkaa dadkaasi way tashadeen waxay yidhahdeen xaq waxaanu uleenahay inaanu hay-hayaga ka tashanay sidan kuma sii jiri karne idinku waxaa diideen baanu diidnay in waxaydan doonayn laydinku maamulo laydinku khasbo marka haddii aynu dan kale leenahay soomaalinimo aynaga dhexaysa iyo darisnimo eeg dadkeenna dhiiggiisa aynu kala badbaadinno degaanadiinni ku noqda haddaad waxaa nagu qancin kartaanna dee waynu wadahadal baa inaga xiga haddaan anagu wax kaloo dhaaba idinku qancin karnana wadahadal baa inaga xiga haddii aynu sidaa ku kala magaranaysaa deris ku ahaanan isku tixgeliyo qoloba mabdaeeda raacdana wadahadal baa inaga xiga arrintu meesha ay ka tolmaysaa waa halkaasi ma aha qabiil had iyo jeer waxa la yidhaahdaa daarood baa yimid iyo harti baa yimid iyo dad baa puntland ka yimid waa run way yimaadeen laakiin waxaan kuu sheegayaa maxay ku yimaadeen in laysweydiiyo weeye muxuuse yahay hadafkooda xaggay u socdaan ummad soomaaliyeed oo qadiyad soomaaliyeed u taagan oo lagu khasbayo waxaanay rabin oo dadkoodii laga goynayo oo identity yacni dhalasho gaara loo samaynayo oo calankoodii la bedelayo oo taariikhdoodii la bedelayo weeye taasi way ka dhexaysaa qofka lascaanood jooga iyo qofka diinsoor jooga iyo qofka maxaa la yidhaahdaa cadaada jooga iyo ka gardafuu jooga waa qadiyad ka dhexaysata guud qofka soomaaliga doorashuu leeyahay waa bani aadam xaq iyo xaq daro iyo khalad iyo sax dee waa mogta biniaadamku waa rational being waa uu fekerayaado caqligiina uu ku galgarta ilaahay baa siiyey xaqdarada halkaa ka jirta unbaa ummadda soomaaliyeed ka soo gurmanaysaa laakiin xaggee baa xadkoodu ku eegyahay dadka yacni gurmadkan ay soo gurmanayaan dadkan yimid ma waxay doonayaan inay burciyo hargeysiyo berberiyo sheekh qabsadaan ma inay gabili ku duulaan bay rabaan ma cayna bay rabaan inay qabsadaan ma oog bay rabaan inay xagga ku soo daraan ma ceelof weyn bay waxaasoo dhan midna uma socdaan waxa ay doonayaan ummadda soomaaliyeed ee walaalahooda ee leh annagu talada go'itaanka kama midka nihiinoo midnimada soomaaliyeed baanu ka mid nahay aayahayagana annagaa u tashanaynaa
qadiyada xaq ah ku taageeraan qadiyada saamid umada Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxeysa intii jamhuuriyadda Soomaalida loo oran jiray dadku halka ay u socdaan waa halka ma aha dad daarood ah ama harti ah oo ku duulaana reer la yiraahdo Isaaq ama habar jicil abaabar iyo isma habar war ama wax la mid ah ma aha xitaa maamulka Soomaaliland duulaan kuma aha oo ma rabaan inay ka bedelaan qadiyadeen iyo go'aanka ay gaareen taasi waa wada hadal siyaasadeed bay u baahan tahay iyo mid sharci marka arinta meesha taala waa arinta waxa laga hadlayaa ka garow oo joogey ka baar dheere jooga iyo ka qasax dheere jooga iyo ka rab dhuur jooga iyo ka bakool jooga ayaa u soo socda qadiyadeen inuu difaacdo mana rabaan dadkaasi inay ku xad gudbaan oo ay dhaafaan inta ummada tan le ayaygaanu ka tashanay Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid nahay inta ay doonayaan marka wuxuu waxay ku sahlan yihiin uma baahna qabiil kale oo soo gurmada ee qabiil ka kale marka uu soo gurmado ka hor imaanaya debesho ku dagaalamaya waa lascaanood waa tufarad meesha ay rabaan inay ku dagaalamaan waa kala bayd meesha ay rabaan inay ku dagaalamaan iyo talaax iyo xudun de waa xaq darro waa deegaankoodii ma aha waa ummad kale deegaankood mana rabto ummadaasi farqiga u dhaxeeya waa sidaasi waa in la fahmo marka halka waxaan jeclahay ummada Soomaaliyeed iyada waxa kan garsoore ka hadii aanu khaldanahay oo aanan ayahayaga ka tashan karin hadii midnimadu ay dambi tahay hadii aanu maxaa la yiraahdaa aanan anagu go'aan ka gaarin mustaqbalka iyaga oo walaalahayagaasi ay saxan yihiin de ha hadleeno ha yiraahdeen warnabayow wad khaldantihiin Soomaaliland baa tihiin nimankaas go'aanka idin gaaraya idinku tala malihiin hadna yiraahdeen hadaanina ahayna ilid bin aadam way waajibaad ba saarane hanoogu yiliyeen walaalahayaga gacanta ka qabteen anagu yaguna deegaankayaga inaannu ku sugnaano oo ka tirino oo ummada Soomaaliyeed ka mid noqono diya nagu garabsiyeen waxa ay imika socdaana waa un halka way halkaan waxaan wadii ugu hay waxaan rabaa mar mudaharaad soo daay laakiin dad taleefanka cabaar ku jira fursad siinaya qofka numberkiisa ay u dambeeyso 0 qofka numberkiisa u dambeeyso 102 soo dhawo alaykum salaam wa kuma xagee si joogtaa waya goolka baraka ka soo hadlaysa barnaamijka wala socotay bari dad baa ka tagay baa leeyahay waxa ina gaareen magaalada Lascaano awro cashada qayb ka yihiin ka waraysa arinta adu waya waya marka hado asho way jiraysa waxa weeye weyn istaarikaas magrad waay nina arkii oo duugay oo waxa weeye ma taqaana booskiisi ilukiisi lagu haysto shoog lagu leeyahay oo qofsooda waxaanay ma taqaana aniga aan dadku ku nahay waay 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 hey oo kala arwayna ka duugay mudaharaadkii shalay magrad mudaharaadkii shalay ka dhacay London way dadku dadka iyo hakeen oo loo dhaawoy ee dabarna isitoor ee baxaysa in lagu dhex xirkiis iyo wax la yiraahdo calanka qodobka bilaysan ee qodobku maxaa lagu dhex xirkii calanka qodobka bilaysan ee qodobku mudaharaadkii shalalka ka dhacay marka maxaa iska qusay qalanka qolyaha wato iyo dadkan mudaharaaday ee reer Soomaaliya okay and waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed waa maasanta walaal thank you adoo maasanta waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga laga yaabo inaysan muuqaalkaas arkeen ama ay arkeen soo jarjaray London waxaa ka dhacay dabad baxyay waaweyn kuwaas oo sababa inay dad yow kala duwan kasoo qayb qaataan Brit Somali TV calankaas qolyahaas rainbowga la yiraahdo shacab Soomaaliyeed oo wata ma aysan arag inkastoo aan waana goobta ba tegenin laakiin muuqaalka la ii soo diray dad ajnabi oo dibad baxaya ayaa kaas watay meesha reer Soomaaliland calankooda gaarka iyagu ay wateen dadkii aan ogeyn inay sidaa ogaadaan daruuri waa maadaama aysan nala jooginin ama aysan goobta inaan joogin waa maadsanta walaal thank you أكسولو أنا ولا قفا أن أدو يركا هذه 5-6-7 سولو السلام عليكم ما يولا عليكم معك إن أنت وي سولو إن أنت أيه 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 ما قاعد ولا
تاريخ السفاح على وصل عنا محمود دين بضم وكهل اللي يدك كلام فربضا عرب أنا سوكو بتلك ورصة ماليات أنا وحرا أنا السؤال كان وجود بقى عرب محمود أنا ويديو سولو مرتوح أنا ولا على الدك كان هدي وقفك وجود بيا كتي منا يوم كم على أيام صومالي منا واحد في الليل وواحد دقيقة يكون سميت ولا هذا واي هلا ما بعتت الجربة ولا هاي الرأي جاي فكرة سولو إن هاك عندنا الله ما عبورنا يوم هدي آدم دونين قريب كانوا قتيل الصومالي قريب كانوا قتيل أقصد وين حدث جون استك دون سن أقصد وينينا وما ستة ولا ولا كتير شيء وخلق ولا لا هي جنبه صور كذا فرين تيجي ويجار تاي ورأنا بالصومالي نما نما تجينه أما نجلو نقول دمية أما ذاك حركة ديتا وركع وعدي هذا وما ستة وهاي أقول له ما يراخد كعبار كجيل سولو ونبي قصلي يوم ولا لو عنده هاي أن أدب إسلامي ta barnaamijka waxa magacay waan mustafa lagaado ka Soomaali magaalada Hargabo Soomaaliland way sorry mustafa waxa tawadi salaam iyo marka koobad oo waa jacalo doorto tooda marka qabanaysa aad haa fuurti in balance check and balance aad marka qof xagan kale ka soo aashito hadda aragu waa indhi qof fresh Soomaaliland oo xaqsan qof wuxuu jecel yahay iska sheekeen in aad in aad doonto ku soo aashito taasi waxa weeye waa raay aan ku darsanay kulan jacalan la day inaad gradada wareysataa wali laakiin kuma arag adigoo qof reesoo meel aan wax hadlay wareysanay oo dagaalada ma dhacaan wax kala dhacaan Mustafa garba u leedahay waa hadal gara weeye laakiin waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo in badan halkan waa ka sheegay anaga British Somali TV hadaan nahay inaan invitation ka dirno oo marka dadka aan isleenahay way hadli karaan way ku haboon yihiin qoontoodii bay leeyihiin aan soo cashuno hadii ay dadku marka ka gaabsadaan ama ay diidan inay yimaadaan anagu wax ka sabab kuma lihin hawshu way soconaysaa waana sababta taleefannada aan idin kugu furnay ee adigoo kale aad dunida meesha joogti ka soo galaysay soo dhow sax waa markaa meedii waa mar haday station ta sidoo aad wad ka eelaaday ku soo fili waayo walaalo aan todda numa ka galo waxa filayaa su'aashu waxa soo maaha ma shar qabiil yow gelinayaa soo maaha shar qabiil bay maraysa mustawaheedii way ka hooseysa arintii waxay gaadhay isku habar wacasho tolbeel ayaa anagoo reebala dariiqii qodaha qodna ee Soomaali ay taqaanay rabbihi baa la hayaa maxaa halkaan soo gaarsiiyay horta walaalo horta laba mid baan kala qaaday anuu markii koobaad dadku waxay taagnayd anuu arkay inay taagantay qabiil dhulbaanta la yiraahdo oo Soomaalida ka tirsanaa kala tirsanaa weligeed oo dowladdiisa ka cabanayo dad mudaharaadeen si hawlbaha ka inta lagu mudaharaaday dad ugu midtan oo kale kala dhacay dad la laayay walaal kala tii dad badan la laayay dowladdu si qalada ku laysay fikir kale oo ka duwantii ama waxa soo galay dad kale oo ka duwan dadkii hore oo shariyo toosra muddooyin gaarsii garaada ka maqnaada waxa maxamuudow uu kaadi Mustafa uu kaadi maxamuud yaadina sheekaysataan baan rabaa aan waxaan leedahay qabiil Soomaaliyeed oo ka tirsan Soomaaliland weeye bashan aan dr Las Anod maxamuudna halka aad ka hor wuxuu ka yiri qabiil Soomaaliyeed baan nahay waa run laakiin idin kama tirsan marka bal idin ku sheekaysto maxamuud aad u su'aal weydiin walaal waxa
ويدي عبد الحافظ واحد ويدي سؤال ويدي وكم مقلين شون ما يكون في سد كذي طورشة لغة ترى لما قالوا الله سعر نص نعلم بها ولا عذيني ما تبر على كنا عذيني مركع يا ركابة صار الله سعر نص عذيني ما يرمي طورة حلوة أنا بعلم الله صومي طورة في السمان لم يعني الحين ألقى كواي محمود سوق مصطفى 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 سوق محمود سولو ما وحويان دبيت كاس هذا مد دبالون غنيا هذا ميل بينو تاجنها إن سومال لاندين أنا نهينا أديك أشياء يو لجرادي يدك كده كوتيرني هو كم غنا شري تونسنا كم غناية مركا وح وح دورتي وح سويد أنا وانتي وح هذا ما مجرانا إنه تدع عينه ولا كأنه يغرلو قدي عينه فوين يوم حال هذا يوب إلى ماشي تجوعين هو الله عزينا يا سكستوا ها هاتي مركو هران السويسن كذا كمان عن بده هيرو كمان أدرسن هذا رد وانو والله الله يا نجا تاعنا ولا ور كمان مدنين مركا واحد تطبيع محمد هلك تطبيع بتشرتو وحرا وح شرعية بماها شرعية بماها وما الصوماليات بينه هيرو دول دي منو سويسن الصومالي اللي يلاهدو الجمهورية الصومالية اللي يلاهدو وح شرعية تاسو بهد كلية محمود هلك تقال أنت أفلي هلك على مايو واحد غير هاك قد قالنتين ومركا سو تبعدين اكوان كي غادين او اديساتين وان عدينا ان دكن يجي وركم من هنا وكم من هنا ودين كدارناي وان مامول كسميسان انغو سودان وبديلن وا قبايله قبيل قسمه او تليه اسمدي السياسيين تي با اي مامول كسميستين ليرهد بونتلان سغاشو سديدي ومركي دبه مشا دغال كدخدو 2007 دي لقبسداي intii ka dambeysay 15 sanadood cadaadis iyo caburis iyo dil iyo afduub ka socday haddana anagoo xor ah oo isu dhann aanu leenahay warmani hiro kama midniro Soomaalana masirkayaga wanu ka tashanay waxa shirtay anagu aan soo gaarnay halkaas ay nu joognaaye sideen u dhigeenay u kala badbaadnaayo dad Soomaaliyeed oo deris oo ahanaabay maraysaade oo dhiga u kala badbaadinaay halka aynu ka wada hadalno maxamed halka uu kaani mustafa ma shaqo socdo way maxamed uu kaani mustafa مصطفى مصطفى انت هو حكى لنا دابا نسوا على المبادئ اللي ويدينا كل صح مصطفى وحا والله لا يا يرت بيبانو شيء المحاول واحد واتا سوماليا انا لقى كعلي وحا لي ولاكي وحي سومال ما سوماليات با نكون حمر بار تكنيو horta waxa la waataana ka Soomaali aan ka Soomaaliyeed meeshii wariyay laga taageerkayseen qofkii hoggaaminayay geeniyi anigu waa xamar ee jaalada uu ka toobaday lahay way taasi garaadkiisa guud ee ilaahay uu xaristay garaad Abdulqani 1991 wuxuu joogay shirkii Pro ee laga dhaw badda Afrika ee soo saxay ciisiba yalla 1997 sidii soo Soomaali la joogay markay ayaas ku dhacay guddiga dugsiga uu xaristay way mustaf wa gartay waxaan rabnaa mustaf kaadi waxaan rabnaa meeshan joognina hore uga socono hore waxaan u soo marnay iyo kaadi mustaf hore waxaan u soo marnay dad ka soo jeeda Soomaaliland oo gool istaag intiraafsan raadinaya oo leh gobolka Soomaal wada dega qoysan kaliya ma dego qoysas badan baa dega waxa soo dhan waa soo dhaafay taariikh weeye dadkii codeeyay dadkan codeynin حقلتو سيو هالكان كينا همين لويد أنه تصورك وقيم كمان لنحين إيو مركع وحير ليلي عدنا للمسين وما تنتع وجدد حضر كحاتن وحا أمريا أذوق وحا لذا هنگا مدباتيين نين كان وحوك ليه هنگا مدماحن أذوق الدوخ بان لذا هاي أدعر نما إيو قوني استاكو دورتي قربا نو لذا هاي حدو نين كان ويرانو دوني ما إينا قوني استاكو كراعا ديغا أسو قرم ليه isagoo ma go'shu taageeyay ma taqaanay yar ka hor kulahaa wuxuu isagu taagan yahay anigu waxaan ay bartay midnimadu ka falanaysay oo aniga midnimada tan go'inaya kadib aan waraagaygu waa midnimo waxaad ku qasbtaamay aan midnimada qaadatay ee raayigiisa aniga raayigayga soo dhaaran go'inaya traffic ay hoos Soomaaliya kaliya ugu dhignay Soomaa xaq baan u lahaa Soomaaliya eedan midda Soomaaliya maadaama in diiday aan siid aan iska siidayna Soomaa deewo isku xulanta walaal eega aqli igelimiso sodo soro waxa soo dhisay in dooney uu gala mid ka ayu maanta iska raalo blood bank ka hor imanaya kadib loo blood bank dadkanina ay ku keyay waxaas wax aqli gala ma alaaki adu mid iyo sodo ka sara la dhisay oo la isku waafaqsan aba tiro waa kan baxay iyo walaal adu asagoo qadii raftiyaagu tii sodo ka sara Soomaali weyn dhisay soo adiga ka baxay dooney maayo
نيو مالا وكلاوة على مالها وكلها نيقاب بوراس ناكس على سولو وفي عيه وكسحي يا رين تاسي الله اسبادينتو إذنك كلية ما هي دي صومالي ونباناق الله اسكاية باضي مركا أنو تليح كي ويتقرو وين ايقا قوين ميسي القردان ايقا قوين ميسي كسماين ايقا قوين ميسي حمرن ايقا قوين ميسي دي أنا رمو وربطان كيقا مش فرق كتير أو حوي ورانو كم بدي دنينا تقولي تدري كم قيرسوا وأتصير الشرعية تكون لسدي النظام وتكون ولا نسي كم بدي دني وحقول أي حق بعضه لا ضحية ودود شرعي يصير صديده دود عقل كم خط بمايو كم دليل مايو كم ولا يابي مايو أدوكو سيدا أصير لقي تنكادون يا واون إنت إن الحق ولا يا هاي سيدا أنا تشرين أنا مندمت أنا أديك كم خصب أي مندمت أديك كم قتل ما أنا كنت شنا يا رادم تيدا كاركا أنا وتعسان كم خن عيه تعسان غير عسير ورعير قابل وده دكان هاي دي جينا إنه كنا بتبادين وعروتنا يسكون يوم هذه يقول جا كم حجة هاي سدينا وعروتنا هكنا بتبادو وهاور حنا ولادين وصوما نمضى تكده حيسو هذا مندمت كم ده نولانا يعني أهل وسائر هذا كم ده نولانا هنا درس هذا الصومالي هذا سيدي إنه نولان شري دول ما ذكره إنه وضعنا لنا وهو أدب وانت سهلا دي كان إنه باشينه تشرط هذا دو حكوا جيسو كم يالمر دوت كقول أنا طيدا كم يالمر يا أنا احترامي ويا محمد أنا ما سنت مستف هذا وما سنت كذا ما عندنا وهذاك فرصة أن سيو 1715 من دول البنك جترال وصلوا هلا كاي وهاي ما قاعد يشك مركورة أنا جالس بلا إلى هذا أبيك اليوم محمود إبراهيم كامع الله السلام يا واي ألك أي واي مركو كوسون قلنا سعيد سؤال شنو حنجعلها يا أولاد شو كوب دونا ده وقت يقول رينا يو إن أنا إجنا هذا الكي عبد الرحمن سيلعي أو برنامج لا حال صوجر جري وات قانا المرارك مركو صوجر جرا قلوا أنت أيضا ربطة هي سيني سي صوجر تا نبض الله هذا الكي سوى حكوا جري حدين نبض إياه ولا له حلقوا أيه and hub iyo xoog iyo gacan bay tagaysa and amniga la gurgurin maayo and saciido halka ay weerahay maxamuud muqaalkaas ma daawatay markii hore inta aan markaa ugu gudbinay walaal muqaalkaana waan daawaday waxaan kala jeclaan lahaa daarinta mudaharaadka inayna ka gudbinaa wax ka jiraado waan soo socdaa codkoodan siinaya oo soo deynaya laakiin muqaalka ma daawato waan daawaday ha waan daawaday okay halka ay ugu hay and saciido halka adiguna ugu hay dabad bixi shalay taalan dhan ka dhacay baa waxaan siinayna qof iyo laba fursad waxyaalahay dadku lahaayeen aan muqaalkaas shalay to aan maadalan ka dhacay let's go galmaya madaxweynaha qaranka madaxweyne ku xigeenka dhamaan gudoomiyaha gudoomiyaha guurti waxaan rabnaa afrika dhamaan waxaan salaamayaa jamhuuriyadda somaliland ee barakeysan shankaroon baan salaamayaa dhamaan tood waxaan ugu horeysiinayaa salaanta ciidamada qaranka ee ciidda hore ku jira ee ka dagaalamaya madaxweynaha qaranka madaxweyne ku xigeenka dhamaan gudoomiyaha guurtida golaha baarlamaanka iyo adeer baarlamaanka shaqadiina qabsada baan oranayaa assalaamu calaykum waxaan wada salaamayaa shicibka Somaliland meel kasta dunida joogan maanta London waxa ka dhacday حفلات events a peaceful demonstration inta amaanta u codeeyno dadkayaga oo Soomaaliland joogna maanta waxaan isku wada nimid inamadayada Soomaaliland ee maanta ee wadankoodi u halgamaya ugu dagaalamaya maanta nol ee maanta in oo kale inta noloshooda ee wadankooda siiyaan maanta hadaan nahay UK diaspora waxaan isku nimid inta inika walaalay inii codeeyno inta inii duceyno walaalayaal wallahi ha ciidamaha qaranka walaalayaal way nii ducaynaynaa halkan ka samaynaysaan way nii qiiraysanahay waxaan doonaynaana intani maanta UK waxay isku timi inta inika walaalayaal si fiican inii onagareyso iyo Soomaaliland wadankayagi maanta difaacno maanta waxaan inagu leeyahay dadkoodan qaranka Soomaaliya meel kasta joogta aad baa nii
سلامني ما أنت هلكن وين بكتشنا وأختين عذو جاني ملك سوى نقصو وريري ما أنت مركا قط كسو ما أنت وما أنت اللي سوى دستاعي أنت ما أنت لموتشي سو مالي لأن لماذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانسلام يا دمان رسو مالي لأن دل يدبد مالي شو جنبا وحنا يسو مالي لأن تقول يا جبنيمو سو مالي لأن ما أنت وامد سو مالي لأن هو ولاله إلى من بر إلى قلبت dadka wada jooga wadadooda walaala ah soolna walaalaynu nahay waxa la yahay huwanta soo no soo weertay ilaahay cadawgina cadawgaga ha jabiyo soomaalida cadawgaga la ha jabiyo sida ay waxa la yahay daqadu toona u noqoto maanta waxaan isugu nimid inaanu taageero u muujino een ciidanka qaranka Soomaaliland ummadana u soo bandhigno Soomaaliland inay ku nagaatay 70 sano u dambeeyay nabadgelyo iyo xasilooni dimuqraadiyad iyo horumar aan ka jirin geeskuna ka hana qaaday taasi ayaa lagu soo duulay maanta waa taataanu leenahay hal la difaaco Soomaaliland ma aha meel ay argagixisadu hooy ka heli karto dadka reer Soomaaliland ma ogola in ay Soomaaliland iyo mandaqadu toona u noqoto hooy argagixiso waxaanu leenahay dadka reer Laascaanood nabadgelyad ku nagaateen horumar baad ku jirteen 15 sano gacanta Soomaaliland aad ku jirteen waxaanu leenahay nabadgelyada qaata nimaan idin furi dooniyaanu idin radin Soomaalina waxaanu rajaynayaa inuu qulubteena la isku soo jeediyo inuu nabadgelyada ayaa naas la nuuga laba la yidhi nabadgelyada ayaanu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay nabadgelyada ha loo midoobo nabadgelyada ha la taageero taas aan leeyahay dadkana waanu mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay kuwan baan ugu soo duushay duulaan baan lagu yahay nabadaana loo diidan yahay kala dambeynta shan madaxweyne oo dimuqraadiyada aanu qabanay kuwan jaan ugu soo duushay iyo al-shabaab baa meesha qarimaya soo dhow waa waxa mahadsan tahay runtii waa wax runtii mar lagu qoslo mar laga naxo mar lala yaabo aniga aragtidayda waxaan meesha ka socdaa iyo sida dadkan ay u hadlayaan runtii wadadkaas waa dad Soomaaliyeed waa dad ehel iyo qaraabo wada ah ama aan wada nahay waa dad maanta iyagu nolol haysta oo ku nool wadamada amniga oo garanaya sharciga iyo maxaa la yiraahdaa nidaamka iyo kala dambeynta iyo xuquuqda qofka bani aadamka ah waa dad garanaya mas-uuliyadda saaran qofka madaxda ah waa dad garanaya ciidanku wax ay fali karaan iyo wax aan fali karin waa nasiib darro marka dhagahaygu inay waxa maqlaan marka waxa ku soo baxaysa bani aadamku inuu yahay يعني وح عجيبة دي دين تلو وشبه كذا شيء عجائب نبدأ بني آدم كوح ولا أي كسر تجلي كران وح ما أنت لو تبعد جيا إذا كان نبضها هيستيق روح له بدنا أي صوب حير يعني ماذا هو وين وعيدا توحي إلى هذا العيدا كقرن كسمال لان وعيدا شبه هذا ماليشيا خير سود دولي ومد صوماليات ونبدأ الدقشين يتمسن روحه كويستي dilay cabrunayay oo maxaal ah sidad bar iyo si toosay si qarsoodiyaba u dhibaateeyay u diiday inay hadlaan xuquuqdooda ka hadlaan u diiday inay mudaharaadaan oo markay mudaharaadeen uga daray u diiday inay tashadaan oo ismadu markay go'aan gaareen oo soo saareen oo yiraahdeen nabadgelyo naga baxa ugu bedelay maxaal la yiraahdaa madaafiic burburiyay cisbitaaladii masaajidadii guriyihii iyo meelihii maxaal la yiraahdaa laga helay adeega sida biyihii iyo korontadii waciidanka noocaas sameynaya oo madaafiicdu guuraha u saaran yihiin oo magaalo Soomaaliyeed la dhacay oo ku burburinaya dad Soomaaliyeed ayaa qof nolol haysta oo ladan oo London jooga uu dabaaldegayaa oo madaxa u buuxinaya oo leeyahay job well done oo yahay shaqo fiican baad qabateen waad mahadsantihiin bal adigu qiyaas dadka noocaas ah ama waa dadkii in badan oo kamid ah waa dadkii taagnaa markii Hargeysa la duqeynayay markii la burburinayay madaafiicda guuraha loo saarayay waa kuwii qaxay xashin iyo maxaa la yiraahdaa kaaba bukor iyo inta la midka joogay waa kuwii guryahoodii la burburiyay waa kuwii dareemi lahaa dhibaatada iyo xanuunka ay wax kana ay leedahay waa kuwii diiday dawladdii Soomaaliyeed ee midnimada ay wadanka ka dhaxaysay ka dagaalamay kuwii ba maanta waxay u dabaaldegayaan wixii iyaga ku dhacay iyaga waxay masaxayaan wixii ay ku cabanayeen iyo wixii u taagnaayeen dimuqraadiyadda iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo marka ka hadlayaan runtii waali un baan ku sifayn karaa anigu miyir qab halka uguma jeedo way maxamuud abaar baa hadlaysay waxaan ka soo dhex galo arinta ku saabsan waa milishooyin iyo waa qoys qura gaar ahaan beesha dhexan jecleyn oo la jeedin waxaa jira dad ka soo jeeda gobollada kale oo beesha dhexaysan degreen ama looga badan yahay oo ciidanka ka mid ah see oran kartaa waa qoys qura wallaahi Soomaaliland waa talo qoys anigu sidaan u arkan ka hadlayaa
سومالان واتلو قويس ويان وقويس جبهده هاي وكسو دقالامي وقويس قويس نوو وحطاو داي ما أرانا يواي كو خلدنا عينا محاق ما يهاين تال مدهنو دينا يا لكن وحي يهين بو إلاو تلماما ايا غروح بادن وحي اي حتى كسو دولينا وداد كلاو سوماليو دو ولالوهو دو قويسا ما قويساسا وميل دكن وواله مادا أنو تانا تاريخ دانا إدي لما أنا الهاين بربر كي لباتدي لدي قيستين وانو كحرم نهاي نرامانو قمانين واي محمد يجي بابركا وحي سمعيني وحي وحلا مدايا وح كحرم أي جيسان يا نمط سوماليا ده سيبوناك وحا مانتا ده وحي بابنان كيا لأو الصوت دوبا يا دو العرق يا دو الله فلو عرق يا مركا رنتي دادكو إلا ده وحا إلاي حدكاس إنا يؤد بالدقان عيدا كساة دادكو بربروني إيه بابين إيا إيه ومدى سوماليا كسو دو ده تلادو ده ودي داني مقالو إيه بربروني مساجدة ده يمال حمدا ده رنتي وان نصيب در آدي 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 وحانا مظاهرات كاني وأن مظاهرات كي هرجيسية لقى بابل يقبل إنه مستبيحية مدحتوية دي ساي سواء بشيء كي مدل مدوية وحنا سيصير هذا تكلم كن شرقة وحباء وقرني هل مذوم بان صحي هذا ولا شركة عن مغربي إنك صو أنا وأنا نقول شو كهين واحد سيرتا واحد صو مالد وأيسلي هذا هاي عيد أم خوي سقعي لكن هذا وتو ومضوا أردن طابنا إياه تصالحان قوم لود بمشي مري واسدة أريد أسير وروح بدن معها ومضوا صو مالد ويا نبضة تاني سياسات بعد إسكو دي ده هي وحها هذا وحها تلماتين نقف صواريات بعد وحها خط المام صحيح وحنا كنا هين بركة أنت عرفتي لقى وانت وانا نقول شعلان لها تدو على الله أو صوامالية أو إهله أو نظيفة أو وذوي يعني لكن وحها ملح مري سياسات بامير كي كقاضي أنت سياسات دي وحها لا هذا هو إنه كهذا الله لكن ينا نقف كنا يصوامالي ما دي نيسر كنا وحنا محمد هذا ما سنت بقولك بقول داوي أنت وقال لي محمود aan waxa jiray aan shalayta dibad buux markuu London ka dhacay markii jaaliida Soomaaliland ay mudaharaadaysay waxa kale ka dhacday mudaharaad oo ka socday dad ajnabi ay wataan oo cadaan iyo cid walba isugu jira oo calamada qolyahaas wata laakiin shicibkii reer Soomaaliland oo meeshii imid ba calankaas watay waa arin aan sal iyo raad lahayn muqaalada British Somali TV ay idin soo gudbinaysa ayaan ka arkaysaan arintaas arin jirtaa waa arin loogu duul xulayo ama reference looga dhigayo dhawaan dad la sheegay maxkamad la saaray oo anshaxumo awgeed maxkamad loo saaray magaalada Hargeysa marka labadii baa la isku qabanaya laakiin waa laba shay oo aad iyo aad u kala fog dadku inay ogaadaan waa daruuri maxamuud waa kaaga mahadcelinayaa arintaas inaan mar kale xabsaday waxaan fursad siinayaa laba qof baan fursad siinayaa insha Allah ta'ala 715 hello hello assalamu alaykum aad iyo aad أسعد سلو رالو محمود الرهن حاسين هو الصنابة يا ليهو عبد الحاسد لبنين ودقلاء راكير وضا شوية من دو حجر بلين بوتو من دو حجر كيس بخاكات شوية واي واحد نو دا حاسبة عبد يصو ناشا خالاتين اي تاي بلين بوتو يكيس بخاكات شوية واي سوماري طبعاً أنا طب رأي هذا طوماريو وحيث أن ينضب دجال في قليل باللور وقليل باللور برع يا هرجيسة يا بربرة ذكى ذكى دجاني واسخوي زيد الخوض من الناس وولد شوغا بس كروه يا بوصات يا جال كحيو يا لاس عرو يا غرش غرب شوغنا واسخوي تحل كان ذكى دك فكر كهذا إنكرا وتشي تا حتى نهوك إنت كذا جدو وهو يدوخ كان دك ديجان كي إنت تسي شيء جانا يان وهو يدوخ أنا إسكاره تلذي سنة أنا إسكاره تدارو كيس سنة يا أنا إسكاره دول غير شيء تغليه تلذي س مدون يو يقول أنك منهم هذه أنت جدك أي سهم ويان أروح كرو أي سهم يان مقرر رأيو وعن مركه وباهنا إن شرطنا إن وباهنا إن واي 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 سعيد سعيد قيل هروين تعالى وذا إنه ده هلا يشوف يين يالها دوا أنا قيل وا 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 قرنا ثاني شو كيمين يسوي يعني أقوم أدعنا بقول كيف بقول سعيد مع سنتين aan maxamuud oo ku soo jeensan aan dhalan yaraa muddo dheer ku jiray ayaan jecelayna fursad si halaw soo dhawla aan
نمبر كودم بي سو كودم بي سديد صدح اللي حصلوا هلاو هلاو ما راح اجي جوك سوالو حاجين جوكتا اوضل بعد جوكتا وايه وايه واو قرتي كوريا ها ما راح اقول شيء واي عبد الرزاق ان ما حكى قبل حي ان خطبتي ان مدحوين كعين سومالان سيلعي واي خطبه سيكه فضل كنا عجبين واي وحي كان يجوني ويك سيدا طاي وحارت مسيدرا حكي له كريس الله وحا في عام سوى سينما يوانا كتيرا وغاظو قري عاري يطفن باقود ما يوحا وقري عينو تكتب إن مركة هوري وبسومالي لان هرطا وين قرطا إن الكتب تي ربطان كأمدة وين ربطان كأمدة سعبا كي يقود مليا مصابيح الكتب تكرق نوح تاريوش لها وحا ما كان كتب من أي شعب كارالي نقع وطولدي والباء أي مبريلا كتب يعني وي كورولا وي ويناتا ما دام خطبه ما نتي هذا كيو وحانو ويتاني ربطان كيو ما تمدون اتلي يخشد هو سعون سعون مركا وحفي عن دفتا ان سيدو ذا ورط اللود ايو بريدا كالاقا صدو غاضو وحي مركا وضا هذا لا ايه لوحظو دي ايا تقرف بدان الله عبد عادل ويهم دي بلاتو كل مركيا لبقو ولقا قدين ايه لود ريسون مريو مرش كباب بالغو تلمامي مر واحد يقول تمام يا واحد هيك وهذا هو ده في سؤال جالها واي واحد مرة يا عبد الحق والله يبغى ما كان في يسوع أنت واحد جرت كذا ما زين بيشن نقول لها بيشن بحه أنت واحد جرت كذا طبعا كريم ويشوف في أريتو لكن واحد كوي حتى أو اسمه إيه مرمتي السؤال يمكن تفتح هذا لو كذا ما تسمعته مية كلمة زين مطن waa yaa amni adan kuuma ila waqtiga yareenay awgeed soo koob dad fara badan oo wanaagsan baa jira dadka badan koodana wanaagsan yihiin siyaasaduna waa meesheeda soo gabagabey لكن في كروسي دي كالدريس كالله نقول يا أيقوه الولاد هاي المستقبل. واي والله هذا ما سنتي thank you وما سنتي محمد سولو and وحن روائنا نسوق بقبينه وحكاوي ديو أرنتي خصاب صنيد and هذا الك مدحونا كوينك سيلعي خد بدل أربعة هيد وما ردوا تقنع إن ترى الصوت جر جروا هذا الك حلقة بحياة نحر كيو وجددي مركي أروق سعودي يسي خذي وقيم اللي وحي لوق الله نبض الناس هذا الكيس واحد كجري النبض هذي اللي هو أي ولا روح لجوا أيه حوج يعذب حروق مقولنا يا محي ومحي رأي أرتاح وجه والله رأي جيد هرت أرتاح لفتي ده دل يا بيم فر فر بدل بأشره وحيال الله يا بيم كم إذا درنتي صباح ده وحكم مع هذا أور وضعيه لنا وضع منا كامل لحدان مركا أنا أقول حلو فهمي إن حتى الشيخ وحتى كور ومحوين عن فدرال كايا هذا كور نوح وكيو ديغا لقوها لقوه قرينا وهايا واركا وحلو قاطي موسبيحي ومير ولما يسكسوح ودا يوح ولما كسوح فشي الماي أما عيدو الشباب كل شيء أما بيت الله بنا صوير أما دولة ديغا كان صوير أما فدرال بنا صوير أما فارح معلم بنا صوير أما وحلا ميدا إنو meelo kabax waay wanaf meelo kabax weeyda dabana saylici u soo istaaray oo saylici uu rabo inuu dhiiqo lugaha u galiyo ee saylicina runtii iskama uu garanay wixii marka meesha ka socday uu maqlay sidoodii aan buu soo celiyay waxaan siib daraah hadalada kaba fiirsan iyaga dhexdooda dadkan hadda Soomaaliland aaminsan dhexdooda ayaabay moogtahay mar heer shaqs aq marka la yiraahdo ayaabay hadalkan uu ka hadlayaa ay ku ahayd hadal aad qurgooyaa oo xumaan iyo xurgumo la ilaaway soo kicinaysa wuxuu tusaale u soo qaatay 1949kii ee dadka oo dhimid maamulka Soomaaliland oo ku musabbiix u hanjabi jiray oran jiray aniga wax dil kara duco qaadan maayo wareerka la yiraahdo Garxeex
كوا سال مقولي بيروم هذا حلقة جراحي أو شغلة جقطي ما أنت نقول كأود بدن أصلا سنة شر أول بعد سنة نلاقيه ما عن كرو ورمتاك هي قال ما تزيد كرو إسكما وشان رأي رسيدة دي بقصو عليه لكن وحال بسات كدر سن وردولة دي سومالية دي كاملة هاد قوة هاد دون كوهو هاوين أفريكا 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 دا مدوون أيا أفرنين أو كالي قوديها أي بحيرو يشاف هادو كوبي لعبين محمد كاهيني أحمد داقحي محال إلا هادا هادا سالباني يكي محال إلا هادا علي رقلا بدا أو أي أقل يموني من نمان عادو سومالية دلو أركي واني هو بينا إياق نفتوض بحيرا يعني هي لأي أقل عاليس كدهي تاسا واحدة لسينا أي نتيجة دي أي ربيني كقارا سيكس طبع كوتباتي ومدن oo dhaqan oo rag iyo maal ba haysta oo deegaankoodii jooga oo tol haysta oo Soomaali qadiyada la aaminsan haysta in aan la jujubi karin uu garan kari waayo ee runtii hadal meel waayay buu ahaa hadalka uu noo iska shaandheeray oo iska yiri buu ahaa hadal meel aan dhacay buu ahaa waxaana Muuse doonayaa inuu Saylici soo istaaro Samaroon oo qabiirooyinkii badan oo reer Sheekh Saaq ayaa ka hor yimid dadna wuxuu rabaa cid walba inuu u dhigo tan iyo dhibaatada tan uu galiyo waan soo hubaa reer awdal iyo reer sool inaani colaad isugu qaadeen ee Soomaalnimada isugu hiiliyaan mooyaane aanay een hiil kale ama dhibaato kale aanay iyagu isu geysan iyagu cid kale soo raacaya waxna ugu qaadi mayno waxaan sa jeclaan lahaa waxa loo socdaa ee Muuse ku hambaraya ee dadka soo abaabulaya ee qabiilooyinka marba meel boorka uga jafaya ee jaaliyada uu abaabulaya waan wixii shalay dhacay oo kale shalayto waxa magaalada Lascaarood ka dhacay ugu yaraan 150 qof baa dhintay waa markay ugu yartahay 500 la dhaawac uu kor buu dhaafay maxaa la dhaxlayaa waxan lagu socdaa ilaa reer Lascaarood waxaan rabin lagu qasbi maayo waxa la dhaxlayaa waxa weeyaan ilmeen la agoomeeyo waxa weeyaan in hooyo gambacad loo saaro waxa weeyaan aabe ilmihiisa uurka ku jira in aanu arag oo u dhinto waxa la dhaxlayaa in colaad qabiil marka dambe ay noqoto dhig Soomaaliyeed waxa laga dhaxlayaa waa waxa waxaan mar walba ka digeynaa leena hadal baajeena waa waxa soo ay wada hadal ku dhameeyno deegaankiina taga oo nabad ay ku wada hadalno horta dhibaatada taagan waa taa Saylixina waxa loo soo istaaray oo dagaalku ha socdo jeedadu waxay ahayd in dagaalku ha socdo ciidan iyo hubna garanaysa inay reeraha laga soo ururiyo ujeedadaas ay ahayd waxa aan jeclay halka inaan ku daba laaro ma hubaa in aad su'aalahaaga ka mid noqonaysaa dadka dhibaatada iyo dhaawaca ee burburka loo geysanay ee shalay kaliya ay 150 tiro kor u dhaaftay ay dhibaatay labada dhinac ee wadada Soomaaliyeed mid ku farxmeenay geeridiisa madaxweynaha Soomaaliyeed arinta u dhaartay ay kala qaboojin lahaa ee u heelin lahaa ilaa xaq iyo xaq darro ayaa jira waxa loo dagaalamayaa waa midnimo iyo midnimo diid waxa loo dagaalamayaa waa ayaheegan ka tashanana iyo ka tashan meesid waxaan loo dagaalamayaa waxa weeye war qabiil aynu arinta ka dayno oo deegaankiina ku ekaado balinta Soomaaliland si loo ogolay ha garnaqsato iyadana la qasimay yanayaan cid qasbinay inuu inta hadlay uu laba wax oo siman oo moogta is soo weeraray uu ka dhigay ama waa naga barheed sool u dambiga saaray uu yiri arintiina dhig waxaan hayn ku raadiya dhigka ku raadinine war ma dhig ba mid baan duulaha ku dhahay ma dhig baan u soconaa oo aan u soconaa mise dhigayagii baa la xalaalaysaday waan isdifaacina waxa uu yiri ku daray nabad ku raadiy islaam aan nabad ugu raadinaa naga baxaanu ma leenahay habeen iyo maalin waxaan ku moogtahay in eedaamana waxna laga baxo deegaankayga nolol daaye nabad uu leeyahay ku raadinaa xaqee baan ka marnaa ma waxa uu doonayaa laba arrimood mid uu inaanu ka tanaasulo midnimada iyo qadiyadayada ayaa ayaga inaanu ka tashanno inaanu ka tanaasulo uu doonayaa oo aanu is dhiibno mise waxa uu doonayaa ciidamadan buuraha noo saaran ee madaficda nala dhacaya inaana iska difaacin ma sidaas u dooraya marka uu leeyahay waxaan dhigay ku raadinina xageeb uu ku arkay dhiga aan doonayno dhigayga waa la balanayay horlayna ku raadinay raalo abaar fiican baad leeyahay ee hal qof baan siinayna fursad loo jiro soo celinay inaa soo gabagabeena hal walaal soo dhow magaca xagee si joogta walaal waan dhawaa imaad baad soo tahay amal baleera hadaa bi maxan baa soo hadlaya oo soo dhawayna nada thank you adiga iyo aqooyahan maxamuud oo salaamay aad tan salaamay waayay khudbadii madaxweyne ku xigeenka Saylici ma daawatay runtii waan daawaday laakiin aniga waxa xamiyada ii sameynaysay khudbadaas ma jirin sababtoo ah qofku haduu marxuun yahay marxuunka in la yiraahdo loo duceeyo mooyaane in khudbadiisa la falanqeeyo anigu wax xamiyada aan u arkaa ma jirto in aadan amaan halka uu yarkaadi cabdiraxmaan Saylici waa nool yahay geeridiisa ma hayno dadadu waxa ku tahay in anagu ma hayno
إن هذا ربيع وحنو أركيانو مسج لوسو ديبي من and deegan kisii dad kisii toonaan matali karno message loo soo diibo lagu yiri dad kale iyo deegaan kale message kooda gudbi ayaan u arkay marka wax macnaayo anaga noogu fadhiya haba yaraatay ma jirto and dadka deegaanada degana waxaan aaminsanahay dad Soomaalinimadu ku weyn tahay oo qadiyada Soomaalinimadu qiimo weyn ugu fadhiday inay yihiin hadalkaasna aysan ku raacsanayn waan u arkay in qof naftiisa uu ku matalayay iyo maaragtay guriyaha aba jahal ku dhawaabaan u maleeynaa inta markaan ka imaato waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo mudaharaadkii shalay London ka dhacay mudaharaadka laftigiisa waxaan u arkay reer danahoodii uu mudaharaadaya reer baan u arkay isoo soo baxay dabadeedna rabay inay yiraahdaan magaalooyinkan deganeyn baa nabad ka jirtaa marka ayada laftigeedu anaga wax macnaayo noo sameeyniso هذا يراتي مجرتو أرنتاس أمالي مدهارات كان شلي دعي لما مدهارات أو كلا يا كوري أو جد بضان أو كسو جيدة جارية دي اس سي كسو جيدة إيه سوماري دا كلا واي كخي بخارتين كانو حوكا كدوين kaasi wuxuu kan kaga duwan yahay kaasi wuxuu ahaa dad rabitaankoodi doonaya inay ku hadlaan oo codkoodi ku hadlaya oo isla markaasna dad soo duulay oo qabiil iyaga la bida oo deegaano kale ka soo duulay duulimaad ku yihiin jiritaankoodii umadnimo iyo masiirnimo haday noqoto dhul ahaan iyo haday population ahaan intaba ay tahay iyagoo caalamka tusayay dad 500 sano la fowtay oo lahaa waanana xasuuqa inay shalay waxay ka cabanayeen doonayaan maanta ummad kale oo Soomaaliyeed oo jirta oo meel degan oo deegaan leh oo sumcad leh oo sharaf leh oo wax waliba leh inay ku soo duuleen aysanna xaq u lahayn in United Nations iyo maaragtay hay'adaha ay qusayso inay wax caawimaad ay ku siiyaan in dad kale oo Soomaaliya la laayo macnihiisu ma aha in mudaharaadka in lagaga doodayay ama reer laga mudaharaadayay laakiin waxaan tusinaynaa duwanaa caawinayay ee 15 sano lafaha kuwa qalalay iyo kuwa qoyan bal la daba siday inaysan waxan wax jiraahayn oo ay doonayaan iyagu wixii ay shalay ku andacoonayeen ilahayen waanana ku sameeyey maanta inay dad ula yimaadaan iyadoo dadka deegaanada ay rabaan inay ku sameeyaanna maaragtay dad iska celinayo maanta dee ka ogola aysan ahayn buu ahaa marka laba arrimood oo la isbarbar dhigayo midnaba ma aha laakiin meeshan keyga anigu waxay tahay mudaharaadyada labada London ka dhacay SSC waa lagu taageeray goonida midnimada Soomaaliya lagu taageeray Soomaaliland baa lagu dhaliilay kuwaanana Soomaaliland gooni istaageeda iyo xuduudaheeda ayay ku taageerayeen labadiinuba ra'yigiina dhiibanayseen Soomaa waxa mid yar baan doonayaa Cabdixaafid inaad inaad ku cadeeyo horta wax xuduud la yiraahdo ma jirto xuduudi ninkii doonaya anaga Ingiriis nama dhalin dhulkayagana ingiriis ma lahayn ninkii doonaya ingiriis iyo xuduud uu ingiriisu calaamadiyey ayaaliisa been way dhimatay walaalaha soo guuro falayda soo qaato london iyo birmingham iyo lachester iyo manchester ka soo dego walaal iyagoo raali yahay yimaadaan dhulkan waa dhulsoo ingiriiskuna xuduudaha sameeyey isagoo aaminsan hadduu gabilay joogo ku raaxaysta ka waran taasna deegaankiisa anugu de gabilay duulaan ba kuma yihi anugumaanaa nin waliba halkuu ilaahay ku abuuray ayaan leeyahay warqobada meeraadnaha ku ahaato halkii ilaahay kugu abuuray koonkan kaaga abuuray iimaansoo bisinka u qabsoo mitr hadday kuu tahay 100 mitr hadday kuu tahayba halkaa iimaanka isku subaan leeyahay halkaa iimaanka ilaahay ku jalisaan leeyahay anigu umaba socdo laakiin halkan koobtan aanaa ilaahay igu abuuray koonkan aniga iskale ninna marti ugama yihi ninna kuma soo duuli karo kii ku yimaadana shaqa camood iyo calacal ayuu kaga tegayaa ninna marti ugama yihi waxaan doonayaa oo kale inaan u cadeeyo dadka gobollada waqooyi u dhashay ama maaragtay beesha la yiraahdo hargeysa buraha kasoo jeeda had iyo jeeraalo waxay ku soo celceliyaan wadadka walaalaha ayagaan wax kala tabanayno dee inagu isbaanan guursanay walaal waxaanu kala tabanaynana ma jirto tabasho wax la yidhahdo toorir halka iska dhig reerkan deegaanadan ssc dadkan degana qabiil 8 habro 9 ku ama aha 9 habro anagu 8 habro anagu 9 walaal kuma nihin reer jira oo jinsiyad gaara leh oo qabiil gaara kasoo jeeda oo deegaan ilaahay ku abuuray oo ku unkay ayaanu nahay ha kala saaraan somaliland ama ha goodo ama maaragtay cirka ha la aadaan
أما صدق ما ذبح أوصل ما يستان أنا جو واحد طور اللي نجابة كلامي بتشوف ويا ويا من ديران كل حرب ويهني ولا على أنا ورق هاي جا حرب عنون هاي ربيتان كهيا جا أنا كشقينا يا نين مرت لوجن نقول ما يدي جانا ذن أما صد أما حصدين نين كين تاكي ما تدون يا واحد كلا دير هذا ولا لا يا ليش بدو أدي بتهي سو جورا لندك عليه ويا من الحكومة العليا هذه أنا كلام على الرجاء شبقى شاف محمود عليا ذي جي هو السلام يعني أقوياء كنا مرحلة بعد هذه أيضاً هو بقاعدين يأتي في جي تتكسم عليه ذي بقي سنة يبع أصل بنا وحلاه هاي قديش يسوي سنة قانوني لما مر على سه واحد أو رنديس لها وقت وقتك كديك عن ذا هذه أيضاً خصوصا مينا أما سنت أول thank you محمود تجلس سكر من السوق والربا محب بسوق بكبينس وحن جعلهاي نهرتا أرينتن لبعض المظاهرات الإسبربر دقيو وحاسوالكم أحمد إن دقر دارن هدي ويان إن دقر لنا محاضو ملاينيسا وإن دقر لي إن دقر دارن بايرن كلام إحنا لها سبتحو يقفل ووقف دونيا نبات حقوق إلا الله يسكو ديمان إنو تأيه سوطة شدو إنو ككلنا ووقلاتنا أيه سوطة شدو مظاهرات ككلنا وحوانين أما مظاهرات جدد ستهاي ciidamo umad Soomaaliyeed xasuuqaya magaaladoodii burburinaya baabiinaya dad barakicinaya in duminaya in la yiraahdo shaqo fiican baad qabteen oo ku maadsantiir waan ugu ku garab taaganay xasuuqa aad geysanaysaa arintu saas ay ahayd runtii markaa runta laga loo leexdo een waxaan ku soo gabagabeynayaa umada Soomaaliyeed een Ilaahay baa isbaday een waxaan la sameystay maamul jamhuuriyadda Soomaaliya la yiraahdo sharci baynu ka wada hadlayna maamulka jamhuuriyadda Soomaaliya la yiraahdo dad baa ka baxay oo go'aansaday inay ka baxaan waxaan sheeganayaan dhul aanay lahayn deegaan aanay lahayn waxa loo dhimanaya ee loo baabaayaana waa waxa runtii waxaan jeclaan lahaa deegaanadooda inay ku noqdaan hadda inta wixii ka dambeeya ay badbaadiyaan wax kasta oo dhaca ummad ayayda ka tashatay oo tiro iyo faro iyo cudud baahay leh dhulkeedina joogta lagama barakicin karo lama baabiin karo lagama raxsan karo waxaan doonayn marka laga waanto dhiga ummada Soomaaliyeed oo isku daadinayo deegaanadooda lagu noqdo wixii dooda ah sharci iyo siyaasadana hal laga wada hadlo iyo cid walba miir qabto ee deegaankooda ay joogto madaxda dawladda Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inay iska deeyso beenaha sheegin khaasatan madaxweynaha beenaha sheegin runa sheegin waxa sheegtana hawaay ma oranayno ama kaana filimayno inuu ilaahay Soomaaliyeen aan lagu duulo ama heer sayn sheekh saaxan la baabi oo la isugu tago anaga maraali ka ahay yaaru simin dibaatada waxa meesha yaala waxa loo dagaalamaya waa qadiyad midnimo Soomaaliyeed iyo walaalow deegaankayga iga baxana u tashanayo dawladda Soomaaliyeed baan kamid ahay calankaas calankayga madaxweynahaygu adiga Xasan Sheekh Maxamuud weeye iyo matihid ee anaga kula go'aynay oo qasab aan nagula go'aysa waa inta qadiyadu isagu taagnaa baan difaacanayna midnimada ummada Soomaaliyeed baan difaacanayna taayada oo ah ayayaga inaan ka tashino aan ciidan ugu qasbin oo dastuurka la siinayo oo islaamnimada la siinayo binaadnimada la siinayo baan difaacanayna warafkiisa aadaar wax kale tarin abi ahmed markii qoladan gooni goosadka ee Tigray uu la dagaalamayay isaga tudiisa intuu qaatay dagaalkii galay ciidanka hoggaaminayay ilaa heerkaas uu gaaray xasan ciidan ee hoggaamin ka filimayno hadal xun Soomaaliland ku dheera ka filimayno farinamayno kama rabno harsheego runta ka sheego wuxuu waxa yihiin ugu yeero wuxuu waxa yihiin waxa weeyaan waa umad lagu qasbay ayahooda inaan ka tashan oo midnimada ay ka tanaasulaan oo cid kale ay go'aanka u gaadho oo ay ka baxaan ummada Soomaaliyeed oo calankooda ay ka baxaan oo identity kale loo sameeyo xasan baana taaka masuulata aad difaacaynaado warinta is ogol ee Soomaaliland ogol wada hadal iyo Soomaalnimaan uu ogol yahay deegaanadooda ku noqdeen dadkan kale ay tashadeen deegaankooda laga baxo waa laga gardaran yahay inta kale aanu ka filayna waa inta ugu yare oo oran karo dawada radin waxa lana malik soo dumay ka joogtaani si kasto oo dawo isan barnaamijkan waqtigina qaar aanu seenay kuma dhalna dooda kale aanu qabanayna hadii la yiraahdo ee bulshada ra'yigeeda iyo fikirkeeda ka dhiibanayso Brit Somali TV waa meel loo siman yahay cid kasto Soomaaliya oo ra'yi iyo fikir qabta ayaa ka qayb qaadan karta fikirkeeda dhiiban karta si kasto loo kala duwan yahay hadii la yiraahdo waa kuma dhalna ya maxamuud boqolkiiba boqol Ibrahim Jaamac Haaji oo barnaamijka ay la qayb qaadanayay muuqaalkaas ku saabsanaa mudaharaadkii shalayto waxaan uga mahadcelinayaa wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo soo duubay nalana wadaagay uga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol bulshada Soomaaliyeed daawanaysa oo mahadcelinayna inta taleefanka usoo geli waayey
وقتي ومسابيح وين كان هالجيلنيا حمين دم بقى ما ننسى صعدة يعني مثل خبر دونا دجال كانوا ما كمل دمارية بشي براكيس نادو صوص عطه عندي كوجوك سدو نبض فصل رسيو وهيك هبون تام جفتو ويلك استعمال لانك سو جيدة دجال كوجير الإمارية إياه كان أساسي كسو جيدة الإمارية لبضوا الصومالي أو نبض كليب.